deegaano ka tirsan gobolka Hiireen ayaa xilliga la soo sheegaya in ay ka jiraan nabaraka xoogan oo ay ka bilaabeen dadka ku hareeraysan degmada Matabaan ee gobolka Hiireen. Gudoomiyaha degmada Matabaan ee gobolka Hiireen Maxamed Sheikh Maxamuud Dhoboy ayaa baaq u diray hay'adda samafalka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle oo madaxweynaha ka yahay Cali Guudlaawe Xuseen si ay ugu gurmadaan dadka ka soo barakacay deegaanadaasi. Gudoomiyaha ayaa tilmaamay in ay degmada ay ka jiraan xaalado kala duwan oo aad u adag, loona baahan yahay in ay ummadda Soomaaliyeed gargaar degdeg ah ay u fidiyaan dadkaasi. Meeshaan baaq uga jeediyo ummadda Soomaaliyeed dhammaanteed meel walba ay joogaan iyo deeq bixiyaasha ah dhammaantood. Run ahaantii degmada Matabaan waxaa ka jira dad qaxooti ah oo aad iyo aad ugu soo barakacay degmada gudaheeda hadday tahay iyo deegaanada ku hareereysan hadday tahay. Waxaa sida aadka loogu soo qaxay oo qaxooti aan caadi ahayn uu ka jira oo lagu soo barakacay oo looga soo barakacay degmada Gurceel ee deriskan degmo ahaan nala ah. Waxaa ka soo barakacay dadkii shacabka ahay, run ahaantii oo colaadaha laga soo warinayo ama colaadaha ka jira oo asasaanka colaadeed ka barakacay. Deegaamada lagu soo barakacay oo sida aadka loogu soo barakacay waxaa ka mid ah deegaanka la yiraahdo Girijir, Tuula Caano, Lebi Hiiraan, meesha la yiraahdo Qodqod, meesha la yiraahdo Gaheyri, ilaahay kuma isdaba yoodley. Deegaano badan oo siyaalahaas ayaa si aad iyo aad loogu soo barakacay. Barakac waxaa ka jira meeshaas dadku soo barakacay oo geedaha hoostooda yaalla oo waxaan kuu sheegaa guryihii qaadi waayeen. Waxaan rabaa marka meeshaan inaan baaq uga jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo run ahaantii dadka shacabka ee Soomaaliya dhammaantood ka ah maxaan kuu sheegaa mas-uul. Waxaan rabaa inaan baaq meeshaan iyadana uga jeediyo dowlad goboleedka Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen uu madaxda ka yahay. Run ahaantii meeshaan barakac aad iyo aad u weyn ayaa ka jira oo degmadan lagu soo barakacay, iyadoo degmadu markii hore la daalaa dhacaysay abaaro culaysyo maxaan kuu sheegaa abaar roob la-aan u badan, xoolaha oo waqtigii ay roobka heli jireen aad roobka uga soo dib dhacay oo aad iyo aad u dhibaataysan, dadku ayaguna la daalan. Saalax Cabdisalaam Maxamed, Saalax Alab, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channelkeena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.